wararka naga soo gaaraya dalka Qatar ayaa sheegaya in xaaladda guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ay soo hagaagayso, isla markaasina uu haatan aad u fiican yahay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ambassador Taano ayaa sheegay in haatan ay soo hagaagayso xaaladda guddoomiyaha, isla markaana ay ku filan tahay dowladda Qatar oo aan loo baahnayn wax kale oo intaasi ka baxsan. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in lagu guuleystay in laga soo saaro 3 firire oo caloosha ka galay guddoomiyaha, isla markaasina ay hadda xaaladiisu caadi ku soo noqotay oo uu aad u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhammaan dhaawacyada kale ay soo fiicnaanayso xaaladooda caafimaad. Dowladda Qatar waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa, waanan uga mahad celinaynaa, laga bilaabo jawaabtii degdega ahayd ee ay bixisay in 24 saac wax ka yar ay noo soo dirtay diyaarad iyo dhakhaatiir 19 ka kooban, dhaawacyadii oo dhanna ay qaaday iyo dhaawacyo ay ku soo dartay dhakhaatiirtu. Dhaawacyo hore oo isugu jiray kuwa laga keenay Boosaaso, Kismaayo iyo Kilometri 4. Marka waa uga mahad celinaynaa in ay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee jawaab degdeg ah ka bixisay dhibaatadii iyo qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalkaasi Qatar. Dhanka kale, Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in uu geeriyooday nin ka mid ahaa dadkii qaraxa ku dhaawacmay ee la geeyay dalkaasi Qatar. Waxa uu carabka ku dhuftay in xaaladiisu ay aad u wanaagsan tahay, ayna soo wanaagsanaanayso, uuna la tacaalayo xisbitaalka la seexiyey guddoomiyaha. Dadka kale ee dhaawacyada ah ee la gaarsiiyey Qatar oo gaaraya 12 qof ayaa lagu dabiibayaa xisbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaala gudaha dalkaasi, wuxuuna sheegayaa in guud ahaanba dhaawacyadii halkaasi la gaarsiiyey ay wanaagsan yihiin, xaaladooduna ay soo fiicnaanayso, guddoomiyahana lagu guuleystay xaaladiisuna hadda ay caadi tahay. Dowladda Qatar iyo Soomaaliya oo xidhiidh aad u wanaagsan leh ayaa ku bixisa Soomaaliya dhaqaale aad u fara badan, waxayna saaxiibo yihiin oo aad isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda Fahd Yaasiin. Sidaasi darteed ayaa waxaa jirta xidhiidh walaaltinimo oo aad u wanaagsan oo ay wadaagaan labada dal. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jeneraal Cabdallah Cabdallah ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku qiray in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda. Cabdallah Cabdallah ayaa isaga oo tixraacaya qoraal arrintan horey looga sameeyey ayaa waxa uu bogiisa Twitterka soo dhigay in ay la yaab tahay in madaxweynaha uu arrintan hadda uun qiro xilli uu caddaynteeda haystay 2 sano ka hor. Waa arrin lala yaabo. 2 sano ka hor ayaa madaxweyne Farmaajo gacanta loo geliyay liiska Al-Shabaab ee dowladda ku jira. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa muuqatay in madaxweyne Farmaajo raalli ka yahay, maadaama oo uusan tallaabo ka qaadin, ayuu yidhi Cabdallah Cabdallah, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bal aan aragno mar kale madaxweynaha tallaabada uu qaado, daacadnimo hadday jirto, ayuu intaasi sii raaciyey. Cabdallah Cabdallah ayaa dhinaca kala sheegay in Al-Shabaab dowladda ku dhex jira ay muujiyeen sida ay ula wareegeen amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay maraysaa maxaana laga qaadi karaa, yaase wax ka qaadi kara haddii madaxweyne la waayey? Dalku baarlamaan ma leh miyaa? Meeyeyse guddoomiyeyaashii labada aqal, ayuu yidhi mar kale. Xafiiska madaxweyne Farmaajo oo arrintan wax ka weydiinay, xafiiska madaxweyne Farmaajo oo arrintan ay saxaafaddu wax ka weydiisay, xafiiska madaxweyne Farmaajo oo arrintan la xidhiidha in ay horey u hayeen liiska Al-Shabaab ee ku dhex jira dowladda oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay arrintaasi, ayaan ka jawaabin, isla markaasina ka gaabsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin kadib qaraxay xarunta gobolka Banaadir, yidhi suurtagal ma aha in ay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya argagixisada, dadkeena dhibaateynaya, waxaa laga sugayaa xukuumadda in ay la timaado qorshe la dagaalamayo dadkaasi.
dhanka kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa xaqiijisay in uu geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Maxamed Cusmaan Cali ayaa shalay galabtii ku geeriyooday isbitaalkii xaaladdiisa caafimaad lagula tacaalayay. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Cabdallah Caaqil oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaawaca daran uu ka soo gaaray qariixii xooggana ee arbacadii aan soo dhaafnay ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose. Marxuumka oo ahaa agaasimaha xafiiska xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq, ayaa ka mid ahaa dadkii ugu darnaa dhaawacyada xun ee ay ka soo gaadheen qaraxa, waxaana suurageli weysay in loo qaado dalkaasi Qatar. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa warbaahinta u sheegay in Maxamed Cabdallah Caaqil ku xirnaa oksijiin, taasoo suurogelin weysay in mar qura laga furo si uu qayb uga noqdo mas-uuliyiintii dalka laga dhoofiyey Khamiistii lasoo dhaafay. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii 8-aad inta la xaqiijiyey ee gobolka Banaadir ugu geeriyooda qaraxa, oo mas-uuliyaddiisa ay sheegatay Shabaab, walow bartilmaameedka weerarka ay ku macneeyeen in uu ahaa James Aswan oo ah wakiilka qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya. Waxaa hore loo xaqiijiyey geerida guddoomiyeyaasha degmooyinka Cabdicasiis Shangaani iyo Waaberi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifatax Cumar Xalane, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheere, abukaate Xasan Maxamed Safriye oo ahaa la taliyihii guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, halka ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineer Yariisow. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Karin ee degmada Ceergaabo ee u dhexeeyey ciidamada Jubba ee u dhexeeyey ciidamada jabhadda uu hogaamiyey Corneil Caare iyo ciidamada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dagaalkii saaka kadib ay degan tahay xaaladda guud ee deegaankii lagu dagaalamay, isagoona xusay in dadaallo ay wadaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo odayaasha gobolkaasi. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dib ay u bilaabmeen oo meel fiican ay marayaan wadahadallada u socda jabhadda uu hogaaminayo Corneil Caare, isla markaana arrintan lagu dhammayn doono jawi nabadeed. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi saaka xoog bay xiisadu u kacday, Ilaahay mahadii way degan tahay iminka, odayaashii taliyayaashii ciidamada bara saabkii halkiibay ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabadda ee wadahadalka ayaan wadaynaa, taasina waa Ilaahay mahadii, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Arrinta maanta ka taagan Senaag way dhammaan doontaa sida aan horay u sheegnay, nabadna way ku dhammaanaysaa, wax walba waqti ayay leeyihiin, midhaha geedku markay bislaadaan ayagaa soo dhaca iyada oo cidina soo goynin, dadka nabaddu waqti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegaystaa, waqti bay qaadataa wayna daal badan tahay, laakiin taladu iyada oo fiican oo bislaatay ayay soo go'i doontaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay xabsiga ka saarto Mukhtaar Rubow Cali Aabo Mansuur una wareejiso xabsi guri, sida ay ila wareedyo ku dhow wadaadka u sheegeen saxaafadda. Rubow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaalla xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayay tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii bishii Diseembar 2018. Sababta xabsi guriga loogu wareejiyey Rubu ayaa lagu sheegay in dadka isaga ku dhow in uu baylah u yahay Al-Shabaab ayna ku dhex baagsan karto xabsiga, waxayna dalbanayaan in la sii daayo. Waxaa sidoo kale jirta in xaaladda caafimaad ee Rubu aysan wanaagsanayn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsi guriga uu uga wanaagsan yahay xabsiga caadiga ahaa ee uu ku jiray. Sheekh Mukhtaar Rubow Cali Aabo Mansuur ayaa 24-kii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfeere ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa iyo shaqaalaha dowladda oo halkaasi ugu tegay. Aabo Mansuur ayaa ka xanuunsanaya kelyaha, waxaana la sheegay in uu aad u dhammaaday, isla markaana ay ka sii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeere ayaa ku taliyay sheekha in loo qaado dalka dibadda
dhiiggiisa si loogu soo daaweeyo. Waxay markaasi ahayd waqtigii labaad oo muddo ka yar 4 cashoo cisbitaal la dhigo. Abu Mansuur bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Roobow la dhigay isbitaalkaasi Digfeer. Mukhtar Roobow, waa adag tahay in dal walba loo qaado sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan ee ah sida Hindiya, Germany, balse waxaa la filayaa in loo qaado dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ama dalkaasi Qatar oo iyaga lagu soo daaweyn karo. Wararka naga soo gaaraya dalka Qatar ayaa sheegaya in xaaladda gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Xamar Cismaan Yariisow, ay soo hagaagayso, isla markaasina uu haatan aad u fiican yahay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ambassador Taano ayaa sheegay in haatan ay soo hagaagayso xaaladda gudoomiyaha, isla markaana ay ku filan tahay dowladda Qatar oo aan loo baahnayn wax kale oo intaasi ka baxsan. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in lagu guuleystay in laga soo saaro 3 firir oo caloosha ka galay gudoomiyaha, isla markaasina ay hadda xaaladiisu caadi ku soo noqotay oo uu aad u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhammaan dhaawacyada kale ay soo fiicnaanayso xaaladooda caafimaad. Dowladda Qatar waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa, waanan uga mahad celinaynaa, laga bilaabo jawaabtii degdega ahayd ee ay bixisay in 24 saac wax ka yar ay noo soo dirtay diyaarad iyo dhakhaatiir 19 ka kooban, dhaawacyadii oo dhanna ay qaaday iyo dhaawacyo ay ku soo dartay. Dhakhaatiirtu dhaawacyo hore oo isugu jiray kuwa laga keenay Boosaaso, Kismaayo iyo Kilomitir 4. Marka waa uga mahad celinaynaa in ay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee jawaab degdeg ah ka bixisay dhibaatadii iyo qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalkaasi Qatar. Dhanka kale, Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in uu geeriyooday nin ka mid ahaa dadkii qaraxa ku dhaawacmay ee la geeyay dalkaasi Qatar. Waxa uu carabka ku dhuftay in xaaladiisu ay aad u wanaagsan tahay, ayna soo wanaagsanaanayso, uuna la tacaalayo cisbitaalka la seexiyey gudoomiyaha. Dadka kale ee dhaawacyada ah ee la gaarsiiyey Qatar oo gaaraya 12 qof ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaalla gudaha dalkaasi, wuxuuna sheegayaa in guud ahaanba dhaawacyadii halkaasi la gaarsiiyey ay wanaagsan yihiin, xaaladooduna ay soo fiicnaanayso, gudoomiyahana lagu guuleystay xaaladiisuna hadda ay caadi tahay. Dowladda Qatar iyo Soomaaliya oo xidhiid aad u wanaagsan leh ayaa ku bixisa Soomaaliya dhaqaale aad u fara badan, waxayna saaxiibo yihiin oo aad isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda Fahd Yaasiin. Sidaasi darteed ayaa waxaa jirta xidhiidh walaaltinimo oo aad u wanaagsan oo ay wadaagaan labada dal. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jeneraal Cabdalla Cabdalla ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku qiray in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda. Cabdalla Cabdalla ayaa isaga oo tixraacaya qoraal arrintan horey looga sameeyey ayaa waxa uu bogiisa Twitterka soo dhigay in ay la yaab tahay in madaxweynaha uu arrintan hadda uun qiro xilli uu caddaynteeda haystay 2 sano ka hor. Waa arrin lala yaabo, 2 sano ka hor ayaa madaxweyne Farmaajo gacanta loo geliyay liiska Al-Shabaab ee dowladda ku jira. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa muuqatay in madaxweyne Farmaajo raalli ka yahay, maadaama oo uusan tallaabo ka qaadin, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bal aan aragno mar kale madaxweynaha tallaabada uu qaado, daacadnimo hadday jirto, ayuu intaasi sii raaciyey. Cabdalla Cabdalla ayaa dhinaca kale sheegay in Al-Shabaab dowladda ku dhex jira ay muujiyeen sida ay ula wareegeen amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay maraysaa maxaana laga qaadi karaa, yaase wax ka qaadi kara haddii madaxweyne la waayey? Dalku baarlamaan male miyaa?
meeyeyse guddoomiyeyaashii labada aqal ayuu yidhi mar kale xafiiska madaxweyne farmaajo oo arintan wax ka weydiinay, xafiiska madaxweyne farmaajo oo arintan ay saxaafaddu wax ka weydiisay, xafiiska madaxweyne farmaajo oo arintan la xidhiidha in ay horay u hayaan liiska al-shabaab ee ku dhex jira dowladda oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay arintaasi ayaan ka jawaabin, isla markaasina ka gaabsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin kadib qaraxay xarunta gobolka Banaadir, yidhi suurtagal ma aha in ay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya argagixisada, dadkeena dhibaateynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda in ay la timaado qorshe la dagaalamayo dadkaasi. Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa xaqiijisay in uu geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Maxamed Cusmaan Cali ayaa shalay galabtii ku geeriyooday isbitaalkii xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Cabdallah Caaqil oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaawaca daran uu ka soo gaaray qaraxii xoogganaa ee arbacadii aan soo dhaafnay ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose. Marxuumka oo ahaa agaasimaha xafiiska xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq, ayaa ka mid ahaa dadkii ugu darnaa dhaawacyada xun ee ay ka soo gaadheen qaraxa, waxaana suurageli weysay in loo qaado dalkaasi Qatar. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa warbaahinta u sheegay in Maxamed Cabdallah Caaqil ku xirnaa oksijiin, taasoo suuragelin weysay in mar qura laga furo si uu qayb uga noqdo mas-uuliyiintii dalka laga dhoofiyey Khamiistii lasoo dhaafay. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii 8-aad inta la xaqiijiyey ee gobolka Banaadir ugu geeriyooda qaraxa, oo mas-uuliyaddiisa ay sheegatay Shabaab, walow bartilmaameedka weerarka ay ku macneeyeen in uu ahaa James Aswan oo ah wakiilka qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya. Waxaa hore loo xaqiijiyey geerida guddoomiyeyaasha degmooyinka Cabdicasiis Shangaani iyo Waaberi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifatax Cumar Xalane, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheere, Abukaate Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyihii guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye, halka ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, in ay xabsiga ka saarto Mukhtaar Rubow Cali Aabo Mansuur una wareejiso xabsi guri, sida ay ila wareedyo ku dhow wadaadka u sheegeen saxaafadda. Rubow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaalla xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayay tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii bishii Diseembar 2018. Sababta xabsi guriga loogu wareejiyey Rubu ayaa lagu sheegay in dadka isaga ku dhow in uu baylah u yahay Al-Shabaab ayna ku dhex baagsan karto xabsiga, waxayna dalbanayaan in la sii daayo. Waxaa sidoo kale jirta in xaaladda caafimaad ee Rubu aysan wanaagsanayn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsi guriga uu uga wanaagsan yahay xabsiga caadiga ahaa ee ku jiray. Sheekh Mukhtaar Rubow Cali Aabo Mansuur ayaa 24-kii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfeere ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa iyo shaqaalaha dowladda oo halkaasi ugu tagay. Aabo Mansuur ayaa ka xanuunsanaya kelyaha, waxaana la sheegay in uu aad u dhammaaday, isla markaana ay kasii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyay sheekha in loo qaado dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo. Waxay markaasi ahayd waqtigii labaad oo muddo ka yar 4 cisho isbitaal la dhigo Aabo Mansuur. Bartamihii Rabadaanka ayaa sidoo kale Rubow la dhigay isbitaalkaasi Digfeer. Mukhtaar Rubow, waa adag tahay in dal walba loo qaado sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan ee ah sida Hindiya Germany, balse waxaa la filayaa in loo qaado dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ama dalkaasi Qatar oo iyaga lagu soo daaweyn karo.